dowladda Kenya ayaa maanta si rasmi ah waxay u jibisay amarkii ahaa in amarkii ay soo saartay dowladda Soomaaliya kaas oo ahaa in diyaaradaha ka imaanaya Nairobi kuna wajahan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ay soo maraan magaalada Muqdisho. Ahmed Saciid Ahmed ayaa warkan faahfaahinaya. iyadoo xalay hay'adda duulista iyo saadaasha hawada Soomaaliya ay soo saartay amar ah in diyaaradaha aadaya Kismaayo kana imaanaya Nairobi ay soo maraan magaalada Muqdisho ayaa amarkaasi waxaa isla maanta jibiyay dowladda Kenya. wafdi uu hogaaminayo hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya Aadan Barre Ducaale kana soo ambabaxay magaalada Nairobi ayaa maanta si toosa uga degay garoonka diyaaradaha Kismaayo halkaasi uu ku soo dhoweeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madobe. wafdigan ka socday Kenya ayaa garoonka diyaaradaha Kismaayo ku yimid diyaarad yar oo nuuca Fakra taas oo ka timid magaalada Nairobi kana degtay Kismaayo iyadoo aan soo marin Muqdisho. Aadan Barre Ducaale waxaa safarkiisa ku helinaya xubno ka tirsan baarlamaanka Kenya kuwaasoo laga soo doorto gobolka waqooyi bari ee Kenya. madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madobe oo wafdiga kula hadlay garoonka Kismaayo ayaa sheegay inuu uga mahadcelinayo ka qaybgalkooda calay masaarkiisa isaga oo sheegay in wiilasha Kenya ay dhiiggooda ku bixiyeen difaaca Jubbaland. waan idinka mahadcelinaynaa maanta inaad nagala soo qayb gashaan xafladda calay masaarka oo aad naga timaadaan. waxaad cid walba kaga dhowdihiin ood kaga sukaysaan wiilashiinniiba ah kuwa dhiiggooda ku bixiyeen meeshaan taariikhda ku lahaa. aad baan idinkaga mahadcelinaynaa. waana ku faraxsan lahay booqashadiinna inaad maanta noo timaadaan. waxaan leenahay kusoo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. anagoo aada ugu faraxsan kasoo qaybgalkiina iyo ixtiraamka iyo xushmadda aad noogu haysaan aad noogu timaadeen. mana iloobi doono Kenya abaalka ay nagu leedahay ciidan ahaan iyo dhiigga ay bixisay oona odhan karo wax badanaad maanta qurux iyo wanaagood arkaysaan waa dhiiggii wiil. hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya Aadan Barre Ducaale oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in Jubbaland ay muhiim u tahay amniga Kenya ayna ku faraxsan yihiin ka qaybgalka calay masaarka Axmed Madobe. waxaan u imaanay immigrationkii madaxweyne Axmed Madobe anigoo iyo xildhibaaniin iyo senator matalayaan baarlamaanka iyo dowladda Kenya. waxaana wadnaa fariin inay Jubbaland ay noolaato ay jirto. Jubbaanaka waxay noo tahay muhiim xagga nabadgelyada ama national security-ga interest-ka waddanka Kenya. ciidamada naga joogaan oo qayb ka ah ciidamada AMISOM. marka Juba iyo Kenya iyo Soomaaliya iyo Kenya waxa weeyo gobol iyo wadan laba wadan oo isku baxan. marka waxaan leenahay madaxweyne adigana waxaan leenahay congratulations doorashadii aad ku guuleysatay. si aan arrintan tigista wafdiga Kenya ee Kismaayo aan wax uga weydiino madaxda dowladda federaalka waxaan la xiriirnay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya waxaana wasiiru dowlaha wasaaraddaasi Cabdulqaadir Axmed Khayr uu noo sheegay in arrintaasi ay u taalo wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada halka wasiirka wasaaraddaasi Maxamed Cabdullaahi Omar uu isna kulmiye u sheegay inaanu arrintaas hadda ka hadli karin. waa markii labaad ee Kenya ay jibinayso amar ka soo baxay dowladda federaalka ka oo ah in diyaaradaha ka imaanaya Nairobi ay soo maraan magaalada Muqdisho kuwa oo tegaya Kismaayo. Mahadsanid Axmed Saciid Axmed. munaasabada lagu calay masaarayo madaxweynaha Jubbaland ayaa hadda ka socota magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka oo ah maamulka Jubbaland. warbixin arrintaasi ku saabsan waxaanu ka wareysanay wariyaheenna Cabdimajiid Cabaas Aadan oo ku sugan xarunta ay ka socoto cali masaarka madaxweyne Axmed Madobe. waa mahadsan tahay Axmed Saciid Axmed. munaasabada ayaa si horudhaca hadda kaga bilaabatay howlka munaasabada lagu calay masaarayo madaxweynaha Jubbaland. guud ahaan waxaa soo xaadiray goobta ay hadda ka dhacayso munaasabada calay masaarka xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya iyadoona lagu wado in madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay goor dhow howlka soo gaaraan iyo sidoo kale madaxweynaha calay masaarka Axmed Maxamed Islaam isaguna goor dhow uu soo gaari doono howlka.
munaasabadana ee deetana intaa kadib ay xaqiijiyeen gudiga qabanqaabada ee munaasabadda ku shaqada leh in ay wufuuddaasi marka ay soo gaaraan munaasabaddu ay si toos ah u bilaabmi doonto. Waa gartay iga waran waa sidii dhaqdhaqaaqa iyo jawiga magaalada maanta waa sidii Kismaayo. Magaalada Kismaayo wax gaadiid ah ma shaqeynayo, ma aysan jirin, iyadoo markaasi isku socodka dadka keliya la ogolaa, laakiinse gaadiidka magaalada guud ahaan ee kuwa ka shaqeynaya beelada guud ahaan saakay ilaa iyo maanta hakad ayay ku jiraan. Waxaa sidoo kale ay saameyn ay ku yeelatay munaasabadan caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland oo maanta dhacaysa. Dadka maruqmaaratada oo iyaguna markaasi aan saakay ilaa iyo haatan aan shaqooyinkooda aadin guud ahaan markaa jirisid magaalada goobaha kala duwan iyo wadooyinka waaweyn ee soo gala halka lagu caleemasaarayo madaxweynaha Jubbaland waxaa taagan gaadiidka ay ku rutuban yihiin oo loo yaqaano qooqanta oo ay ku rutuban yihiin hubka noocyadiisa kala duwan. Guud ahaan marka magaalada aad fiirisid marka Axmed Usaakey waa gaadiid iyo weliba ciidan oo marka ay ku sheegeen in la sugayo ammaanka si marka goobta ay wufuudda ku sugan yihiin aysan wax qalqalo dhinaca amniga aysan u dareemin. Weli waxaan ku gudi jirnaa wararka ku saabsan Jubbaland. Qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda waxay ka dhiibteen khilaafka siyaasadeed oo heerkii ugu xumeeya gaaray, kaasoo ka dhashay doorashadii ka dhacday Jubbaland. Raxmaani raxiim, waxa weeye khilaafnigeed waa soo jiri jiray, laakiin tana cawaaqib xuma ka dhalanaysa maadaama dadkii waddanka hore uga soo talin jiray oo si nabadgelyo uga tegay in laba khilaaf ay soo dhex galaan oo dhinaca raacaan. Horta fool xumay ku tahay iyaga, fool xumo weyna ku tahay magac xumana waa ku ninkii wax dhexdhexaa lin lahawa kina dhinac isugu ururaan mucaarad ahaan waa laga fiicnaa. Tan kale oo dowladda Jubbaland laftirkeeda waa ku qaldantay, dowladda isdoorata waay horta, laakiin maadaama hadda meesha ay haystaan oo laleeyahay ta si kale oo calqalo lagu gaari kala male ay maamul goboleedka isagu keli ku yahay dowladdana aysaanta an dowladda dhexe waxaan dhihi lahaa sidaa rabta haddaa weyda saa ka fursan weydaa la yeelaa sitanaas maadaama ay dowladdii tahay iyada hal kale inay keento danuunigan dhulka la dhigo ma garata waddanka wuxuu ku jiraa soo kabasho xadoo badanna waa la leeyahay in laysu fiirsado soomaali waxay ku cumaato horta waa isu fiirsanaysa isu fiirsashadaana wax ka hagaagaya male nin walbaana amiir hadduu dhaho goobe goboleed markii hore ee madaxweynaha loo magacaabayay aa lagu qaldama maamul goboleed gubernatoor uu lahaa lama sinin madaxweynaha laga dhigan madaxweyne markii laga dhiganaan madaxweyne waa madaxweyne kana waa madaxweyne kaasna waa yaga yacni ra'yigooda sida ay lao fikirkooda u qabo xalka marka hadda aniga fikir ahaanteeda ii muuqda oo haddaan fiirshaan isdhihin karo waa macnaha waa suurtagal waxay iila muuqataa in meesha ay joogaan inta loogu tago lasoo qabto ee la xiro oo bikos mala ahan madaxweyne dowladna ma ogolo anaa madaxweyne madaxweyne kolena ma ogolo waa fan sooma wax mustaqbal oo dadka soomaaliya iyo dalka soomaaliya u hayaan midna mid khilaafay u hayaan dhibaatay u hayaan dowlado shisheeyay u hayaan kenya wax dana aan noo haynin asaaka waxay tiri waxaan usoo diraynaa gobollada wajeer iyo ay ka mid yihiin madaxweyne guddoomiyaashu waa fan soomaaha marka kolley anaga waxaan u arkaa in maamul goboleedyaha madaxweyneyaasha laga dhigaa ay dhib yihiin oo ay ku qayr badnaayeen in gubernatoorahoodii loo daayo ninka hadda maa joogo axmedoowe rabitaan shacab hadda kuma joogo nin xooggiisu joogo waay maadaama haddana xooggiisu uu ku joogo dowladda ayaa waxaa laga rabaa doorasho oo loo dhan yahay oo ummadda soomaaliyeed u dhan yihiin iyadoo midi midi ku taagahayna dowladda soomaaliyeed dad transisho ee dad weynaa isku keento dadka maa degan kadibna doorasho xaalo la qabto siyaasiyiin hadda maa aadeen waxa ay soo bilaabeen hadda waa tagan midimaysa hadda maska soo naqaayaan. Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid a dadka ku nool magaalada Muqdisho aragtidooda ka dhiibanaya doorashadii Jubbaland ka dhacday, taas oo dalka u horseeday khilaaf xoog leh oo saameyn ku yeeshay guud ahaan dalka. Haatanna Jubbaland waa galmudug. Qaar ka mid a musharaxiinta madaxweynaha galmudug ayaa sharci darro ku tilmaamay magacaabistii guddiga farsamada ee maamulkaasi. Wariyaheenna Yuunis Duraan Cali ayaa ka warramaya. Qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo soo saaray war saxaafadeed ay ku midaysan yihiin ayaa ku hor yimid guddigii farsamada maamul dhisidda Galmudug maalmo ka hor ay magacaawday wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya madaxweynaha Galmudugna Axmed Ducaale Geel laxaaf uu taageeray. Xubnahan oo kale ah Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowe aana xildhibaan ka tirsan golaha shacabka iyo Kamaal Daahir Xasan Guutaale oo ah gudoomiye
ayaa xisbiga wada jir ayaa sheegay inay u cadaatay in madaxda dawladda Soomaaliya ay taageerayaan gadaalna ay ka riixayaan musharax gaar ah oo ka mid ah musharaxiinta u hanqaltaagaya qabashada xilka madaxweynenimo ee galmudug. Musharaxiintan ayaa sheegay in hannaanka loo maray magacaabista iyo dhismaha guddigan uu yahay mid hareer marsan sharciga, dastuurka galmudug iyo shuruucda dalka. Sidoo kale waxay ku sheegeen qoraalka ay soo saareen musharaxiintan in inta badan xubnahan guddiga ay ka kooban yihiin shaqaalaha xafiisyada madaxweynaha Soomaaliya, xafiiska Xasan Cali Qeyre, golaha shacabka iyo wasaaradaha maaliyadda iyo dastuurka. musharaxiintan ayaa dhinaca kale sheegay in guddigan ay ku jiraan qaar uu ololeynayay musharax gaar ah, waxaana ay sheegeen magacaabista guddigan aysan marnaba aqbalin lala shaqayn doonin. geesta kale musharaxiintan ayaa sheegay in guddigan aan laga talagelin ururka Ahlu Sunna wal Jamaaca, taana ay ka imaan karto xasilooni darro siyaasadeed maadaama aan la qancin Ahlu Sunna. war-saxaafadeedkay soo saareen xubnahan ayay ugu baaqeen odayaasha dhaqanka galmudug inay farin u noqoto guddigan inaysan raalli ka ahayn dowladda in galmudug loo dhan yahay dhisto. maalmo ka hor ayay ahayd markii wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ay magacaawday guddiga farsamada maamul dhisidda galmudug oo ka kooban 13 xubnood. aad iyo aad ayuu mahadsanyahay wariyaha Yunus Turan Cali. xubno ka mid ah maxaabiistii ku xirnayd xabsiga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa ka baxsaday halkaasi, sidoo ku soo waramaya wariyaheena Cusmaan Naadan Cares. ilaa iyo 3 ka mid ah maxaabiista ku jirta xabsiga magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ayaa habeenkii xabsiga ka baxsaday, kuwa ay ka mid ahaayeen maxaabiista xukunaa xukuno kala duwan. mid ka mid ah maxaabiista habeenkii xalay ka baxsaday xabsiga magaalada Beledweyne ayaa laga soo qabtay webiga Shabeelle, iyadoo labadii kalena ay baxsadeen. sida uu yaqiijay mid ka mid ah saraakiisha xabsiga ee ka gaabsaday magaciisa inay warbaahinta isticmaasho, saraakiisha xabsiga weli kama aysan hadlin. maxaabiista habeenkii xalay ka baxsaday xabsiga, dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa isweydiinaya sababta keentay ama sahashay in maxaabiist ka baxsato xabsiga magaalada Beledweyne, maadaama xabsigu uu leeyahay derbi ilaa 6 mitir gaar dhererkiisa ka adag tahay inay si sahal ugu tallaabaan maxaabiista. xabsiga weyn ee magaalada Beledweyne ayaa waxa ku sugan ilaalo aad u fara badan, wuxuuna xabsiga daris la yahay ama dhanka galbeed ka saaran xerada weyn ee Lamagalaay oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Cusmaan Aadan Cariis, warbaahinta KNN, Beledweyne. dadka ku dhaqan tuulada Mandheere ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa bilaabay in guryahoodii ay ka barakacaan. warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaheena Bashiir Cali Daahir ayaa noo soo diray. barakacan ay sameynayaan dadka degan tuulada Mandheere ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii cabsi xoogan ay muujiyeen dadka ku dhaqan tuuladaasi Mandheere, taasoo ay ka cabsi qabaan in mar kale ay ku dagaalamaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ciidamada Hir Shabeelle. mid ka mid ah dadka deegaanka Mandheere oo qadka taleefanka kula xiriiray asigoona codsaday in aan la shaacinin magaciisa ayaa waxa uu ii sheegay in haatan dadka degan tuulada Mandheere ay u barakacayaan tuulooyin kale ee ku dhowdhow, sidoo kalena sheegay in haatan weli ay socoto goobtii webiga Shabeelle ka sii daayeen ee tuulada Mandheere. waxaana uu sheegay ninkan ka mid ah dadka deegaanka tuulada Mandheere in halkaasi ay miino ku aaseen goobta webiga Shabeelle ay ka daayeen agagaarkeeda. tuulooyinka hareeraha webiga Shabeelle ku yaala ee degmooyinka Jowhar iyo Balcad ayaa waxaa si aad ugu soo xoogaysanayay muddooyinkii la soo dhaafay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar. maxkamadda gobolka Nugaal ee Puntland ayaa sii deysay rag ku eedeysnaa kufsi ay ka geysteen deegaanada maamulkaasi. warkan waxaa faahfaahinaya wariyaheena Cumar Maxamed Soomaani. maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa maanta wax dambi ah ku weysay eedeysan ayaa loo haystay in ay geysteen fal kufsi ah oo dhowaan ka dhacay magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland. eedeysanayaasha la horgeeyay maxkamadda ayaa dhammaantood laga daariyey dembiyada loo haystay ee kufsiga ku saabsanaa. gudoomiyaha maxkamadda Sheekh Cabdinuur Jaamac Xuseen
ayaa sheegay in mar hadii maxkamaddu aysan haynin wax cadeymo ah in raggaasi berri ay ka yihiin dhammaanba eedda loo soo jeediyey. maxkamaddu waxa ay dhaarisay shan qof oo afar ka mid ah ay ku eedaysnaayeen kufsi wadareed, halka midka kalena uu keligii kufsigaasi ku eedaysnaa. qareennada dacweynayay raggaasi ayaa racfaan ka qaatay go'aanka maxkamaddu ay maanta gaadhay. dhowaan waxaa la filayaa in maxkamadda la horgeeyo eedaysanayaal loo haysto. kufsi iyo dil 12-kii bishii abril ee sanadkan garowa loogu geystay haweeney xaas ahayd oo gurigeeda loogu dhacay. sida warkan uuynu ku faahfaahin doono wariyaheena Ilyaas Cabdi Cali, shil gaari oo dhimashada dhaawac sababay ayaa maanta mar kale ka dhacay duleedka magaalada Berbera. inta la xaqiijiyo hal qof ayaa ku dhintay, afar kalena waa ay ku dhaawacmeen gaari bas ah oo nooca rakaabka ee u kala goosha magaalada Hargeysa iyo Burco, kaasi oo ku dhacay duleedka bari ee magaalada Berbera. dadka dhaawacyada ayaa hadda xaaladooda caafimaad lagu daweynayaa cisbitaalka guud ee magaalada Berbera, waxaana la sheegayaa in dhaawacyadu ay fudud yihiin. gaadhiga dhacay oo ahaa nooca baska loo yaqaano ayaa waxa uu ku sii socday magaalada Burco, waxaana saaka subaxdii hore uu ka baxay magaalada Hargeysa. cisbitaalka Berbera ayaa sidoo kale waxaa lagu dabeebayaa ku dhowaad 14 qof oo oramaa muhaajiriina, kuwaasi oo shalay gelinkii dambe gaadhi kula dhacay duleedka bari ee magaalada Berbera, waxaana shilkaasi shalay ku dhintay 10 qof oo kale. wararka ayaa sheegaya in toddobaadkan u dambeeyay deegaanada Soomaaliland ugu yaraan 4 shil ay ka dhaceen, kuwaasi oo keenay dhimashooyin dad kala duwan. shilalka ayaa ku soo badanaya deegaanada Soomaaliland, iyadoo wasaaradda gaadiidka jidadkuna ay sheegtay inay xadidaysa xawaaraha ay ku socdaan gaadiidku bishii hore, balse ilaa iyo hadda go'aankaasi ay wasaaraddu ku dhawaaqday ayaan ka suuragalin deegaanada Soomaaliland. shilalka ayaa waxaa sanadkii ku dhintay ku dhowaad dad ka badan 2,000 oo qof, kuwaasi waa dad gaadhaya 4,000 ay ku dhaawacmaan. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa. halka warkaas aad kala socotaan dhegeystayaal, waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. gordho waxaa maqli doontaan wararka dibadda. duufaan aad u xooggan ayaa ku dhufatay qaybo ka mid ah dalka Jabaan, iyadoona noqotay duufaantii ugu xumayd ee dalkaasi ku dhufata muddo 60 sano ah. duufaanta Hegs ayaa saameyn xooggan reebtay, iyadoo meelaha qaar ay daadad harqiyeen halka 10 gurina ay korontada ka go'ayn. duufaanta ayaa la sheegay in saacaddiiba ay jarayso masaafo gaadhaysa 180 kilomitir, iyadoona ilaa iyo haatan la xaqiijiyey dhimashada hal qof. kulamada qaar ee koobka dunida ee ciyaarta loo yaqaano rugby oo ka soconaysa qaybo ka mid a oo ka socotay weeye qaybo ka mid ah dalka Jabaan ayaa la hakiyey. howlihii duulimaadyada iyo tareennada ayaa sidoo kale la joojiyey, halkaa albaabadana laysugu dhuftay dukaamada iyo warshadaha. duufaantii ugu xumayd ayaa dalka Jabaan ku dhufatay sanadkii 1918-kii, markaasi oo in ka badan 1,200 ruux ay ku dhinteen, halka qaar kalena haybtoodii la waayey. ugu dambeyntiina, wasiirka amniga gudaha ee dalka Mareykanka ayaa iscasilay kadib markii uu xilkaasi hayay muddo 6 bil ku kooban. qoraal loo soo dhigay bartiisa Twitterka, madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu ku sheegay in wasiirkiisa amniga uu doonayo inuu waqti nasiinaha la qaato qoyskiisa. Trump ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in toddobaadka soo aadan uu magacaabi doono beddelka wasiirkan iscasilay. wasiirkan xilkan waxa uu qabtay Abriil ee sanadkan kadib markii uu xilkaasi iska casiray wasiirkii isaga ka horreeyey. 48 jirkan ayaa ah ruuxii afraad ee xilkan qabta intii uu xafiiska joogay madaxweyne Donald Trump. xogayaha iscasilay ayaa si weyn loogu dhaleeciyey arrimaha la xiriira xakamaynta muhaajiriinta, gaar ahaan kuwa ka soo gudbaya xadka dalka Mexico.